dowladda Puntland ayaa sheegtay in go'aamada ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhankooda. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydi Dirir ayaa hadalkan ku sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha. Wuxuu sheegay in shirkii hore ee golaha wadatashiga qaran ay fashilmeen oo aysan jirin wax miradhal ah oo ka soo baxay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madashan haatan loo fadhiyo aysan xal u noqon karin xaaladda Soomaaliya ka taagan gaar ahaan arrimaha ka jira Baydhabo iyo Puntland. Madasha hadda looma baahna mana xalin karto arrimaha Soomaaliya haatan ka taagan tan Baydhabo ayaysan xalin karin ta Puntland baysan xalin karin ayuu yiri wasiir Dirir. wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Asad Cismaan Diyaano isagoo sheegay in tallaabadaasi aysan wax isbedel ah ku keeni doonin mowqifka siyaasadeed ee Puntland ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. magacaabista taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ma saameyn doonto mowqifka Puntland ayuu yiri wasiir Maxamuud Caydi Dirir. waxaan u aragnaa qof kasta oo ka soo jeeda Puntland oo xil ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay qof aan awoodiisu ka baxsanayn xamar. wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay sii wadi doonto dadaaladeeda siyaasadeed ay ku difaacayso danaheeda isla markaana aysan jirin wax go'aan ah oo Puntland ku qasbi kara inay aqbasho shirarka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho.